My fellow Americans, 4 years ago, we launched a great national effort to rebuild our country, to renew its spirit, and to restore the allegiance of this government to its citizens. Donald John Trump waxa uu dhashay June 14, 1946. Waa madaxweynihii 45-aad ee Mareykanka ee lagu caanashubay 20-kii January sanadkii 2017, 4 sano ka hor. Sidaasoo kale waa ganacsada Mareykan ah, milyaneer iyo maskaxda shirkadda Trump. Trump waa wiilka afraad ee qoys ka kooban 5 caruur ah. Waxa uu soo guursaday 3-aas, waa aabbale caruur 5 ah. Waxa uu ka qalinjabiyey jaamacadda Pennsylvania sanadkii 1968. Trump waxa uu ku biiray shirkadda aabihiis, isagoo ugu dambeyntii shirkaddaas oo dhan la wareegay. Waxa uu aasaasay oo maamulay dhowr mashruuc, shirkado iyo goobo dalxiis. Waxa uu ahaa qof xirfad badan leh ganacsiga iyo siyaasadda. Waxa uu dheer inuu ahaa tabiye barnaamij iyo film jile. Waxa uu ku soo bandhigi jiray telefishinka NBC barnaamij taxanaha oo lagu kala xukumaya xirfadlayaal ganacsi oo tartamaya. Ninka aanu ka hadlayno waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed sanadkii 1987. Tiro ka 3 jeer ayuu isku dayay inuu tartamo xilka madaxweynenimada Mareykanka, 2 jeer oo kale ah 2000 iyo 2012. Waxa uu ka laabtay 2 jeerba markii uu arkay inuusan fursad buuran lahayn. 2016 waxa uu ku guuleystay inuu helo kaarka musharaxnimo ee xisbigiisa jamhuuriga si uu uga qayb galo tartan uu la galay Hillary Clinton, oo uu kaga guuleystay 306 cod, isaga oo noqday madaxweynihii 45-aad ee Mareykanka. Intii uu yimid Trump xukunka iyo markii la arkay habdhaqankiisii ka fogaa curfiga siyaasiga ah, waxay dhalisay su'aalo badan oo aqoonyahanno ay la tiigsadeen daraasooyinkana sameeyeen qoraallo si loo ogaado meesha uu ka keenay Trump dhaqankan hareer marsan siyaasadda. Qoloba dhinac ayay la aaday, qolo waxa ay taxliilisay dhinaca iyo maskax ahaan inuusan fiyoobayn, oo ay ku sunteen ama ay caddeeyeen dhakhaatiirta dhinaca nafsigiihi. Kuwo kale waxay aaminsan yihiin in khalfiyadiisa ganacsi ay sabab u tahay habdhaqanka hareer marsan cufsiga siyaasiga ah. James Bailey, maqaal uu qoray 2018, ciwaankiisuna ahaa "Maxay had iyo jeer madaxda ganacsatada ugu fashilmaan siyaasadda?" waxaa ka mid ah sababaha uu aaneeyey in ganacsatadu ay ku fashilmaan siyaasadda. Ganacsigu waxa uu ka shaqeeyaa haqabtirida baahida iyo danaha kooxo kooban oo yar, halka siyaasaddu ay ku dhisan tahay qancinta iyo buuxinta baahiyaha dad tiro badan oo laga filayo inay wax kala doortaan. Warren Bennis, oo ah barofesor jaamacadda Koonfurta California, waxa uu rumaysan yahay in hoggaanka ganacsiga halista iyo khataraha ay u arkaan fursad lagu kordhinayo macaashka ganacsiga laguna horumarin karo tartanka, halka siyaasigu uu aaminsan yahay in khataraha la yareeyo lagana durko inta laga fogaan karo khatar. Marka la eego habdhaqankii madaxweynaha xafiiska baneeye ee Mareykanka, Donald Trump ee ganacsadaha milyaneerka ahaa, ma la oran karaa ganacsaduhu kuma habboona inay qabtaan xafiisyada danta guud marka loo fiiriyo falsafadda hoggaamineed ee ay ka duulayaan oo ku salaysan naasnuujinta iyo ka shaqaynta danaha kooxo kooban oo xiran iyo aqliyadda ku dhisan qariska tuurnimada macaashka laga raadinayo? Go'aan madaxweyne, kii ugu dambeeyey ee Trump uu saxiixo ayuu qalinka ku duugay saacad ka hor inta uusan xafiiska bannaynin, kaas oo Afrika saamanayay. Waxa uu xannibaad saaray siyaasiyiin reer Tanzania ah, waxa uu ku eedeeyay inay ahaayeen qaswadayaal. Amarkaasi waxa uu ahaa dhammaadka xukun 4 sano jirsaday oo ka soo bilowday joojintii caymiskii Obamacare ee caafimaadka. Madaxweynihii afka adkaa, hadallada cadiifada ee aan ka gaban ee Trump ayaa sagootiyey aqalka cad. Waxaynu eegaynaa tagtadiisii uu kaga xusuusnaa ama kaga soocnaa madaxdii kaga horreysay ee soo marta taariikhda Mareykanka. Waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyay aan abid xaadirayn caleema saarka madaxweynaha beddelaya 1862. Trump wuxuu diiday inay xafiiska ku kulmaan ninka beddelaya ee Biden. Waxa uu diiday inay wada galaan xafiiska Ovalka loo yaqaan. Labada nin iskuma salaami doonaan barxadda caleema saarka. Waa taariikh ay adag tahay in dunidan casriga ka dhacdo, balse maanta ayaynu makhraati ka noqonaynaa. Trump ayaa ninka beddelaya ee Biden u diiday diyaaradda madaxweynuhu inay soo qaado. Trump inta uusan xafiiska ka bixin wuxuu diiday
in diyaaradda qaranku ay si xushmad loogu muujiyey Biden loo siiyo inuu soo qaado magaalada Washington DC inay keento. Tan ayaa ka dhigan in Trump noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee diiday inuu maamuuso madaxweynaha beddelaya. Trump waxaa lagu xasuusan doonaa inuu meesha ka saaray midowgii ganacsi ee waddamada Canada, Mareykanka iyo Mexico, inuu ka baxay heshiiskii badbaadinta cimilada ee Paris, heshiiskii nukleerka ee Iran, xayiraaddii iyo canshuurihii xad-dhaafka ah ee alaabta Shiinaha uu ku soo rogay. Taasi waxa ay kaliftay dagaalka ganacsi ee labada dal oo gaaray halkii ugu sarreysay. Waxaa lagu xasuusan doonaa urariddii Qudus, safaaradda Mareykanka ee Tel Aviv ku taallay, uuna u aqoonsaday magaaladaasi inay noqotay caasimadda Israa'iil. Waxaa lagu xasuusan doonaa diiwaankana u gashay saddexdii mar ee uu la kulmay hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un, ku garaaciddii godadka Afghanistan ee ay ku jireen kooxda ISIS dagaalamayaasheedu bambadii caanka ahayd ee hooyadii bambooyinka. Waa hubka ugu weyn ee Mareykan uu leeyahay marka laga tago hubka nukleerka. Xayiraaddii 7 maalmood oo qura isagoo xukunka haya uu saxiixay ee loogu magacdaray xukunka Trump ee xannimaada 7 dal inay soo galaan dadkoodu Mareykanka, waddamadaas oo ahaa kuwa Mareykanku uu xiriir la leeyahay, gaar ahaana Iran, Soomaaliya, Ciraaq, Suuriya, Liibiya, Suudaan iyo Yeman, waxaana uu Trump ka mamnuucay inay dalkiisa soo galaan. Ninka aannu ka hadlayno ee xafiiska banneeyey siyaasi ahaan waa shacab kiciye, shucuubta uu matalo ayuu aad ula hadlaa. Ma aha nin ka gabada inuu sheego xaqiiqooyinka. Waxa uu si weyn ugu aflaxay isla markaana adeegsiga ka dhigan jiray baraha bulshada. Laakiin xafiiska waxa uu bannaynayaa isagoo dhammaan baraha bulshada laga xirtay ama laga handaraabay. Waa siyaasi ayidsan siyaasadda ahayn dhaqaalaha dalku ku bulaalayo aragtida ah cunaqabatayn dhaqaale iyo canshuuro badan oo lagu soo rogo alaabta dibadda kaga imaanaysa Mareykanka. Waa siyaasi yaqiinsan aragtida inaan la firagashan dalalka arrimahooda gudaha iyo siyaasadooda oo aan ahamiyad biyan la siinin. Waa nin isku arka wadani dal kale, inta kalena uu kaga xaq leeyahay isuna caleemo saaray inuu yahay nin dalka iyo dadka Mareykanka daacad u ah. Taas waxa uu kaga duwanaa dhammaan madaxdii soo martay Mareykanka. Marka la eego dhammaan ballanqaadyadii uu ololaha doorashada ku soo galay, 85% ayay rumaysan yihiin dad badan inuu fuliyey, kana dhabeeyey isagoo xisbigiisa jamhuuriga la tirinaya inuu kaga wanaagsan yahay xagga ballanqaadyada xisbiga Dimuqraadiga ee talada kala wareegaya. Trump waxa uu hadda wajihi doonaa xilka qaadis, maamuuska xayuubintii ugu sarreysay, inuusan mar dambe xafiis madaxweyne isku soo sharrixi doono iyo mid dowladeedba, iyo inuu gebi ahaanba waayi doono xuquuqaha madaxweyne hore ee Mareykanka uu leeyahay.